dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay go'aankii ay baarlamaanka Hirshabeelle kaga qaadeen xilka madaxweynaha maamulkaasi isla markaana baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay amreen in muddo bil ah lagu doorto madaxweyne cusub faafayn amurtaasi ku saabsan waxa sii eegaya Haajir Cabdiqaadir Nuur oo Muqdisho inoogu diyaariyay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay wasiiradii Johar u tagay xaqiiqraadinta waxana ay golaha u warbixiyeen kulamadii ay la qaateen dhinacyadii kala duwanaa ee maamulka Hirshabeelle golaha wasiirada ayaa markii dambe ayay go'aanka baarlamaanka Hirshabeelle ee xilka qaadistii madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusoble wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Faarax Juux ayaa gabagabadii kulanka saxaafadda u akhriyay war murtiid ku aadan mowqifka dawladda ay ka qaadatay khilaafka siyaasadda ee Hirshabeelle waxana uu sheegay in la tixgeliyay go'aankii baarlamaanka Hirshabeelle ee ay gaareen 14kii bishan markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle ee 14kii bisha 8aad 2017kii markay dawladda federaalku guddi wasiir ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17kii bishii 8aad 2017kii oo dhageysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimeynay cawaaqib xumada ka dhalan karta istiijid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga kala dambeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. waxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibuheshiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran kow in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14kii bisha 8aad 2017kii sidoo kale wasiir Juxa ayaa sheegay in muddo 3 cisho gudahood lagu qaban doono doorashada madaxweynaha cusub isla markaana la sameeyo guddi doorasho iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay kormeerayso buu yiri farsamo ahaana labo in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 3 cisho gudahood oo ka bilaabata 14kii bisha 8aad 2017kii saddex in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibuheshiintuna kormeer ku samayso farsamo ahaana ka caawiso afar in la adkeeyo amniga iyo kala dambeynta xilliga kala guurka wadamantii wasiirka ayaa sheegay inay taageerayaan talada gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ee ahaa in xilka madaxweynaha ay u tartanto beesha xabaadle oo kaliya shan waxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibuheshiinta soo dhaweynaysaa talada gudoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto kaliya beesha xabaadle waa mahadantii Haajir Cabdiqaadir warbaahinta SBC Muqdisho